waxaa jirtay ingiriisku berigii u qabsaday dhulka ee talyaanigii laga saaray ee ingiriisku jigjiga iyo dhulkan qabsaday ayaa waxaa jirtay ingiriisku wuxuu aad u raadin jiray hubka qoryaha ayuu dadka aad uga ilaalin jiray kolkaan buu halkani waa meel istiraatiijiyaho labadan qolee colkaa u dhaxayso oo ciidan dee halkani ciidan bay ku habboontahay askartii uu watay buuba halkii kaga tegay uu dhigay waa dagaalkii labaad adduunku markuu dhammaaday ilaa 748 meelaha kolkaasuu did halkaasuu askarta keentay horta maalintaa askartaa sida loo dhigay lagama guurin waxay magaalooyinka kale kaga duwan tahay ee deegaanka waa xoolo dhaqata beeraley weeye waliba beeraha ay u badan tahay qabri bayax ganacsiga waxay la wadaagtaa heedhade waxay la wadaagtaa jijigay la wadaagtaa jijiga iyo wajaale way la wadaagtaa ka anigu meesha markaa waxbaan ka ahaa oo baarlamaanka Itoobiya waan ku jiray maamulkana dee aniga ayaa haystay markaasaan biyo dhow baan haynaa biyaha laga daayo halkan oo dooxadan jarareed ayaan deedgeeyay halkiiba alaabo ku eegeen halkan waa biyo bay yireen biyahaas lagu soo saaro deedu magaalnimada weyn biyahaas ugu horeeyay qabri bayax waa magaalo ku taalo goob istiraatiiji ah si weyn waxa uu daneynayay goobta ay ku taalo gumaystidoonkii Ingiriiska boqortooyadii Hayle Salaase dhargii iyo maamuladii Itoobiya waa magaalo soo martay marxalado kala duwan haddaba sidee ayuu ku baxay magaca qabri bayax goorma ayaa la soo degay marka aan ka soo bilowno sidii lagu degay ee aasaskeedu ahaa waxaa jirtay ingiriisku berigii u qabsaday dhulka ee talyaanigii laga saaray ee ingiriisku jigjiga iyo dhulkan qabsaday ayaa waxaa jirtay ingiriisku wuxuu aad u raadin jiray hubka qoryaha ayuu dadka aad uga ilaalin jiray marka laba qola isku dhacay meeshan qolada dhankan degta xagga banka iyo qolo kale oo iyaguna xaggan karantii waa la isdhex guuri jiro karantiina xaggana la wadiiman jiray deyrtiina xaggaas la dadku isdhex socon jiray marka xilli karantii abay ahayd marka xaggaa dadkii ka yimid baa geel ka qaaday xaggan qoladan ee xaggan ee banka marka gaalkii baa loo dacwooday dhiisigii fadhiyay jigjiga Ingiriiska ahaa marka wuxuu isku daray niman caaqiliin ah oo suldaanna ah iyo askartii Soomaalida ee markaa ciidanka u ahayd ayuu isku daray wuxuu dhaqaaqa qolada geela qaaday reerka ugu sokeeya geeli ka soo jara halkan guuyo cadda la yiraahdo gadaabiyada noqotay magaalada yar halka reer yaala ayay gaarka ka qabteen waxa wixii geeli iyo xoolo haystay laga soo diray kolka dhulkan askari ma talqaaxay askari taal markaas hadeed ayaa nimankii baa soo raaco waxay yireen hadii geela loo duwo xagga qaaxana xabada inooga daayay hadii kale xagga loo duwo waxba inooma laabnaan ku dirir markii de halkan joogan iskuulka sare ee halku eega ku yaalo ayaa geeli loo duway xagga iyo banka markaasay ku dagaalameen marka askartii 7 laga dilay nimankii salaadiinta ahaana ilaa 6 iyo meelahaas 5 baa laga dilay markaas digeelina way ka riteen markuu deed uu tagay ayuu iskaasiintan dhibta yari ma jirin gaalkii baa maqlay maalintii labaad wixii ka dhacay meesha meydkiina sidii uu daadsan yahay markaasuu deed soo fatoorad buu wataa fatoorad baa la odhan jiray gaari yar yar isagoo fatooradii wata buu yimid wixii buu eegay raggii baa la xabaalay waa la aasay
markaa uu soo dhaqaaqayoo halkaa eegga boolisku meesha uu yahay xerada booliska geed weyn oo sogsogoo ku yilay ayuu hadhsaday uu yidhi dadka halkanaan kula hadlay markii uu la hadlay ayuu xaggan eego xaggaana bankiiba u soo muuqday xaggaana gurayskii waxbaa u soo muuqdo kolkaan buu yidhi halkani waa meel istiraatiijiyaho labadan qolee colkaa u dhaxayso oo ciidan dee halkani ciidan bay ku habboon tahay askartii uu watay buuba halkii kaga tegey uu dhigay waa dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhammaaday ilaa 740 iyo 48 meelaha kolkaasuu dida halkaasuu askarta keentay horta maalintaa askartaa sida loo dhigay lagama guurin magacan qabri bayax la leeyahay qolo reer mayax la yidhaaho degaankan hooyga halkan taallo ayaa berigii oo taalla waagii Soomaalidu colkayd buu col ku galay waxa la wixii rag ahaayee waaweynaa baa la laayay xoolina waa laga qaaday markaa qabri mayax baa loo bixiyey kolkaa Ingiriiskii iyo Itoobiyadii unba xarfaha badbedelayo bayaxa unba ku dhagay asalkeedu meeshu waxa la yiraahdaa qabri mayax halkan ma ahayna lafta ma aragtay kolka soo socotaan ee meesha garbi Soomaalidan arag ee magaalada yareega halkaas la yiraahdaa tan qoto roob la loolan jiray magac oo qabsaday kolkaas lagu degay lagama guurin marka Ingiriiskii kolkuu xogaa joogay waa kii Itoobiyada dhulka loo celiyay Ethiopia markii dhulkii loo celiyay ee looga kacay baa uu la haray dhul reserve area la yiraahdo dhulka daaqsinta la yiraahdo oo qabri bayax ka mid tahay oo aw barre ku jiro oo ay shacadaas ku jirto oo awaare ku jirto oo dhagax buur 7 kiilo labi calaan ee 7 kiilo meel la yiraahdo xad ku mariya intaas uu la harayo annagu waxaan ka dambeynay muddo dhowr iyo 7 sano xukunka Ingiriiska ayaan ku hoos jiray markaasaasay ahayd oo isagoo jigjiga iyo Itoobiyadu xukunta iyo dhagax buur iyo dhulka ayuu dhulka la hadayo waa daaqsintii Hargeysa ayuu yiri ho anagu dhowr iyo 10 sano kaga dambeeyno xukunka Ingiriiska ku jiray marka maalintaas sidii loo dagay lagama guurin askartoon baa ooleysay markii dambana sanadaha Ingiriisku anagu aan xukunka ku hoos jireen kaga dambeynay Itoobiyada ayuu sanadahaas ayuu meesha ayuu niman baayac mushtariya oo xaggan Hargeysa ka yimid baa yimido markaa waxay ibsan jireen harkaha iyo subaga iyo dibida waaweyn iyo waxaasoo nimankaasaa bilaabay markaa in badan bay askartuuni ooleysay markaa magaaladu halkaas bay ka bilaabantay markii dambe ee Ingiriisku tagay buu dadku aad u soo galay oo waxoogaa aad uma badnayn waxoogaa tobaneeyay dirgidoodii waxaa laga samaystay markaa saasay soo martay in anigu iyagoo la leeyahay qabri bayax un baan imid ya oo soo degay waa dad haddana ganacsigana aad ugu fiican waa dad nabadgeliyadana ku fiican waa dad horumarkana ku fiican weeye waxay magaalooyinka kale kaga duwan tahay ee deegaanka waa xoolo dhaqata beeraley weeye waliba beeraha ay u badan tahay qabri bayax ganacsiga waxay la wadaagtaa heedhade waxay la wadaagtaa jijigay la wadaagtaa jijiga iyo wajaale way la wadaagtaa
inta dhargiga halkan waxay caan ku ahayd xoolo dhaqata beeraley aad buu xooluhu ugu badnaa beeruhuna aad bay ugu badnaayeen weliba waa xagga beeraha meesha ugu beer badan bay ahayd waa waagii hore waagan dambe cimilooyinkan iyo waxaan ay reer yurub sheegaan annagu ma garanayne ya step ya wixii hore wax ka bedelanun baanu aragnaa bulshada qabri bayax degan waa dad xoolo dhaqataa waa dad beeraleya waa dad beerahooda weliba aad u sarreeya weeye wax soo saar aad u le weeye kadib dee isbeddello badan baa dhacay isbeddeladiina qaybta nabadgelyada aad iyo aad bay u fiican yahay horumarkana dee waabaad aragtaa guryahan ilaa kawsalkani shalay unbuuba ahaaye ya halkan aan eegga fadhino guryahan meena lahayn waa horumar dee waxaan soo gaadhnay ma garanaysaa waxaan imi anugu iyadoo ma garanaysaa aan deesaan u dhisnayn oo ma garanaysaa wax yaroo in yaroo waddada cadoo aan laameyna lahayn oo intaa waddada laba maqaaxiyood oo wax saasa ka soo ah oo dergeda la oran jiray iyadoo dergedahan ma garanaysaa dhisan ah oo aan talbiisiyo wax saasa toona lahayn oo maqaaxida yaree ka furani inta god saa loo jeexo yaa ayaa digsi la saari jiray oo halkaa ma garanaysaa biyo bayle lagu baylin jiro shaaha iyo marba halkaa in yar lagaga shuban jiray ayaan anugu soo gaadhay oon garanayaa marka waxyaabahaasaa ka mid ahaa waxyaabahii taariikhda ma garanaysaa aan ka soo gaadhay qabri bayax waxay ka haysteen xagga biyaha u dhib ka haystay markii qaxoontigii soomaaliya ka soo jabay ee sanamtii noo timid ayaa waxaa looga dhaamin jiray jigjiga marka anigu meesha markaa waxbaan ka ahaa oo baarlamaanka etoobiyana waan ku jiray maamulkana dee aniga ayaa haystay markaasaan idhi biyo dhow baan haynaaye biyahan laga daayo halkanoo dooxadan jarareed ayaan deedgeeyey halkiibay alaabo ku eegeen halkani waa biyo bay yidheen biyahaasaa lagu soo saaro dee aduu magaalnimadan weyn biyahaasaa ugu horreeyey dhuqdaasimeed buu ahaa oo halkan ugaadha iyo dad unbaa soo gal jilaalkiina shanqarhba laguma arki jirin oo waxa meel biyo lahunbaa la tegi jiray waa laga tegi jiray gugii unbaa dee la soo yar bixi jiro oo dhuldaaqsimeed buu dhulku iska ahaa laakiin beero yaryarra kolkaa meelahan waa laga qodqodan jiray yar beeruhu waa la bilbilaabayay waxaan ka xasuusinahay horta xagga magaalanimada dee jidkan dheer way ku taallaa ee etoobiya isku xidhiidhiya kor iyo hoosoo maaha midka kale xaggan ilaa baali iyo nogob iyo dhulkaana way magaalayn jireenoo xagganaa laga soo geli jiray xagganna dee dekadii birbiraa agtooda ahayd oo wixii la doonaba si dhib yar yaa looga soo qaadi jiray kolkaas saasay ahayd oo anigu wax kaleoo taariikhoo waaweyn ma garanaya taasaan garanaya shaqo abuur badan bay leedahay oo dhallinyaradu ma fadhfadhida dhallinyaradu gidaarka waxyaabo badan baa loo qabtay xagga caafimaadka xagga nabadgelyada xagga biyaha xagga komisnoonka waad aragtaa indhahaagaaba dee ku macallina marba meel bay soo socotay marka adigu taariikhdeeda ugu weyn waxay ahayd intii ay qaxootigan uu soo degay weeyaan marka gobollada kale ama ismaamullada kale waxay kaga caansan tahay oo aad ugaga magac dheer tahay waxaa weeye qaxootigaas degan ayaa meel walba looga yaqaanaa ama Soomaaliya ama dibadaha yaa qaxootiga qabri bayax macnaha ka dhoofayay ayay magac dheer ku yeelato meel walba dee Soomaaliya loogu imanayay
qabri bayax qaxootiga degan baa dhoofaya ayaa meel walba looga iman jiray burcaa looga iman jiray boosaasaa looga iman jiray hargeysaa looga iman jiray ceergaabaa looga yimaada xamar baa looga yimi marka waxyaabaha magaca dheer ay ku leedahay waxaa ka mid a qaxootiga dee markaa dagaalku dhammaaday waxay ka dambaysay uun dhow 10 sano bay ka dambaysay oo annagu aan ku hoos jirin oo ilaa 40kii ilaa 50kii inta u dhaxaysan bay ahayd kolka yacni miilaadiga taariikhda caddaanka markaa saasay ahayd markaa way soo dhutisay way soo waday iyadoo magaalo yaraa ayay jabhaddii 64kii haddana baxday markaa waa lagu kala cararay markii dambe haddana waa lagu soo noqday sidaasay ahayd magacuna saasuu ku baxay bilowguna saasuu ahaa waxay la yaabi jireen dadku meeshani magaalanimada say ku noqotay biyo ma laha meel ma aha maxaa dee say ku noqotay sababtu taasunbay ahayd gaalkaa unbaa jeclaadoo yidhi halkani waa istiraatiijiyo yaa in dawladdu ay degto weeyaan marka saasay ahayd dee wax badan bay soo martay way soo dhutinaysay markaa dadkeennuna berigii hore iskuma hadlaynaynoo soomaaliya waxaasaa qalbiga laga raacsanaayo aqaliyo waxba lagama dhisan jirin markii dambe dee dagaalkii haddana etoobiya soomaaliya dhacay ayaa dee dagaalkii waa kii dadkeennu xaggaa u kacay qaxoontiga soo noqodkaa dambe dee magaalada loo dego aqal dhagax iyo wax iyo jiingadii oo laga dhisaba berigaasa yaa ugu horreysay kolkaa saasay taariikhdeedu ahayd dee way badan tahay aasaasku saasoo magacuna waa saasoo xarafkan unbay bedbedelayeen kolba ingiriiska iyo waa qabri mayax meesha nolosha qabri bayax laba waxyaaboodba way ku tiirsan tahay midi waa midee dibadaha horta way ku tiirsan tahay oo dadkii degey dadkii qaxootiga ahaa ee degey ee soomaaliyeed cid kastaba ahaatee ayaa dee ka wada dhoofay marka dadkaasoo dhan baa ayaa magaranaysaa dhaqaalaheeda ku magaranaysaa biil loo soo diro ku dadkii qaxootiga kaga hadhay ee eheladiisa ahaa biil loogu soo diro marka taas way ku tiirsan tahay aad iyo aad bay ugu tiirsan tahay maxaa guryo ka dhisteen taa way ku tiirsan tahay ta kale xagga magaranaysaa beeraha iyadana way ku tiirsan tahay oo xoolo dhaqata beeralayda oo ah xagga lo'da iyo beeraha laakiin ganacsato yar yar oo hoose oo ay iyana ku tiirsan tahay ayaa jirta markaa saddexdaa qodob ayay qabri bayax ku tiirsan tahay xagga ganacsiga xagga beeralayda xoolo dhaqata beeralayda oo lo'da iyo beeraha ah iyo xagga dhaqaalaha qaxootiga ee magaranaysaa dadkii dibadaha ay magaranaysaa biilasha ugu soo dira saddexdaa qodob bay ku tiirsan tahay qabri bayax intii aan ku sugnayn magaalada qabri bayax ee xarunta maamulka magaalada qabri bayax waxaan soo booqannay halkan oo ah goob ay ku ciyaarayaan dhalinyaro badan inkasta oo ay dugsi tahay halkan dhalinyaradu waxay noo sheegayaan in casar kasta halkan soo yimaadaan si ay u ciyaaraan kubadda halkan waxay ka mid tahay goobaha ay isku yimaadaan isla markaasina ay kubadda ku ciyaaraan dhalinyaradu waxay codsanayaan in loo dhiso garoon kubadeed oo ay ku ciyaaraan maadaama oo ay aad u jecel yihiin kubadda dhalinyarta qarbi xsaad hadda aragtaan 70% waa dhalinyar ayaan nahay isboortiga waxbarashada waxyaabo badan baan ku fiicannahay marka dhalinyarta qarbi dhammaan waan salaamaya mar koobaad iyo mar labaad marka waxaan leeyahay dhalinyarta qarbi waxa dhalinyar isboortiga aad ugu fiican hadii way yihiin iyo hadii yar yihiinba marka dhalinyartaydu waa dhalinyar aad isboortiga ugu fiican marka maxay yihiin dhalinyartaydu sida hadda aragto waa dhalinyar isboortiga saayid u xiisaysa haday football noqoto haday kubadda gacanta la iska noqoto iyo haday football noqotoba saddexdaba aad bay ugu fiican yihiin
marka dhalinyarteedana waxaan leenahay waa dhalinyar muqaadaraadkii waxaa ka fog waa dhalinyar isboortiga sayd ugu fiican annaga dhalinyar ahaan waxaan aad ugu baahannahay garoon weyn oo maxay ahayday rooga inaan noo dhiso walow maxay ahayday jigjiga ay leedahay dhagax buurna loo wado meelo kale oo gobollada ka mid ah ama magaalooyin ka mid ah loo wado qabar bayxaanna waxaan jecelnahay inaan garoonka halna loo sameeyo maadaama caasimaddii waxay noo jirto si aan annaguna goor dadka martigelin aan ugu samayno waa garoonka cabdimajiid iskuul weeye waa iskuulkaas kale garoonkan walow ka fiicnaan lahayd garoonkan garoon ka wanaagsan inaan la siiyo hadda caqabado badan baan dareennaa maadaama iskuulka wax lagu barto marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa garoon inay noo sameeyaan garoonka ka baxsan dhalinyarta magaalada maamulka magaalada Qarbeex waxay caan ku yihiin inay dhalinyarta magaalooyin kale ay kaga duwan yihiin firfircoonida isdhexgalka sidoo kale waxyaabo badan ay kaga duwan yihiin way jiraan sida kubadda oo kale magaalooyin kale waxaa dhici karta in koox iyo waxa loo ciyaaro laakiin xaggan waxaa ka dhici karta in ninkan kooxdan wuxuu u jiraa koox kale anna koox kale u jira maantana isku tiim baan ka ciyaarnaa marka isku dhexgalka waxyaabaha ka mid ah waxa يعني أنا وحن وهذا اللي هذا اللي يرتقور بحال اللي يرفر فرعون مجالوين كقولوا حكي بدوين إصلاح قل اللي يرتقي أن ويل كان اللي يركل وجرة أنا وحن وجرة أصحاب كلام أنت كبد حكم أقوال عيارنا وحيسكوك هيك أنا واستعيب يعني كبدنا وحي كان استعيب يدد كل سيد سكوسو دويسن لايده مرة أنا وحن ديلا دينا قرن عصمنا لا سماية حق تريري واسكا قادنا بس قرن عادي وين أو كعيارنا ملي ganacsatada magaaladu waxay isugu xidhan tahay koox waxaana u shaqaystaan qaab wadar ah waxayna sheegeen in guulo wanaagsan ay ka gaadheen ganacsigooda waxaan hayska shaqo 5 qof baan hayno dumar ah 5 qof baan ka koobnay shantayadii waxaana la amaahiyay lacagtii dawladdu bixinaysa ee dadka lagu kabayay ayaana la amaahiyay 150 kun bay ahayd 150 kun waxaan ku dhimay heeradaasaan ku samaysanay waana ka faa'iideysanay markaan ka faa'iideysanay heerada dhan waan ka sanay bootooyin ka iibsanay faa'iido badan baan ayaa naga soo gashay markaan lacagtii deynta sidii ee loogu talagalay iyadoo waqtigeeda gaarin baan iska hooynay markaan waqtiga iyadoo gaarin iska hooynay haddana model ahaan ay dawladda noogu abaalmarisay in 400 oo kun oo deyn haddana la siiyo imkaan qaadanay bishii ugu horeysay imkaan xareynayna hadii Ilaahay yiraahdo aad baan uga faa'iideysanay hore iyo tadambaba iskaashatadiina magaceed goormaas bilowday waxaanu bilownay sanadkii saddexaad ma noo dhamaaday tii hore tan imika sanadkan baa koomo wali 3 bilood baan haysanaa lacagta bishii saddexaad 2 bilood hore noo dhamaaday waxa kamid ah weelka raashiyada roogasha shamacyada raaxadaha bustayaasha maacuunta dhameystiran baan ka ganacsanaa waxaan ka mid ahay xubin ka mid ah shirkadda Heegan oo ka shaqeysa tolmaha dharka xilligii aan bilownay haddaan ka hadlo ama shaqadayada aan aasaasnay waxay ahayd 2011 ayaan shaqada bilownay marka waxaa shaqo abuur ka helay xafiiska shirkadaha xilligaas oo anagoo maxaan dhahay 3 qof ah aan isu tagnay kadib aan 5 xubnood noqonay shantii baa markaa shaqo abuurna loo sameeyay shaqo abuurkayagii xilligii baan ku bilownay kadib waxaan u baahnay shaqaale 3 qof baan shaqaale ku soo darsanay 8 baan noqonay sidii baan ku shaqeynaynay adu markii dambe haddana ugu dambeyn ilaa hadda waxaan noo shaqeeya 10 qof iyo 13 kaas yaan shaqaale iyo isugu jirnaa xaqlayaalba shaqo abuur fiican xafiiska shaqo abuurka ee shirkadaha ayaa si fiican noo garab istaagay xilli xun baana soo marayo corona iyo waxaan la kulanay coroniga wallahi dib u dhac adag buu nagu sameeyay kadib haddana abaar daran baa ku xigtay
ugu dambeyn adu xafiiska shirkadaha inta badan dhiirigelin badan noo sameynaya oo dadaal waday yaa wuxuuna siiyey dharkan dadkan BSMB-ga shaqa abuurka loogu sameynayo dhar loo tolayay ayay dib kobcin fiican ku helay oo naloogu soo shaqa abuur korna loogu yar qaaday oo naloogu sameeyey marka alxamdulillah waan iska fiicanna eegana waxaan sugaynaa inuu iskuulka tolmihiisu bilaabmay uniformkii baan sugaynaa saasay markaa shaqada iyadu ku socotaa oo wallaahi dee kolley waxyaabo fara badan oo naga dhiman way jiraan صدق من قليل يجبلها أيان يجبلها هدني يجبلها مركي هرا وحبيرته تاجرة أما محيا يدي أنه حق قاضي من يهيل كتير إما كاسفي عن أي إلى مذاك الجردين لوقع عن قبضي كنت نكون بعني جلسي كنت كي يكون وحفي عم بيقبتانو يجيب كاسان كوحيال أذن قلا محيا يدي لنا علبتان كدجا مركم بسبان كدجا مروحن كويبيا مرق mar waxaan ku iibiyaa dee ganacsiga magaalada waxa qaaba dee nolol maalmeedka dharaaniskii marka wallahi billahi aad baan ugu fiicanahay si degdegana ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inaan nuu celino anagu lacagtaas si degdega oo durtiba imka bilownay oo maqadinaba hadii ilaahay yiraahdo taageero fiican waan ka rajaynaynaa haddana inaan ka qaadano tanna si fiican aan nuu celino hadii ilaahay yiraahdo marka xaaladeedu waa sidaa anagu weey hilib laanahay dhowr iyo 10 sano hilib laanahay haddana hilib laanayna waxaan ka shaqaystaa hilibka lacagtii la nasiiyay imka كهر بنا وش قيسن تري ولي قلنا الله أنا وش قيسنيني مشتر في عمان ناي ودن كلا لودو فيها هيل بكيجا ولا جيا ملك استوى لنا وقعتها تيجي لنا وقعتها وحنا وقعتها وتشالا لنا وقعتها رجيس لنا وقعتها ملو بيلك ولا وقعتها شغلة يصير سوس عطا في عمان عطا ولا الذبح أنا سويف سنة عقد نقول فلاني ممكن العقد ليسي ويقول فلان معها توكل وانو بعنا يتنصري ليسي يسكوا عم بونس علنيا haddii shaqada la ibadiyo lacagta la ibadiyana waa alxamdulillah iskaashato isku urursatay oo ganacsato oo nafaqo la dhaanuna marka lacagna waan dhiganaa bankiga tuna waan ku shaqaysanaa wax si la nasiyana hal bariya wax la nasiyay 100,000 marna wax la nasiyay 60,000 wax lacagoo tagaaba waxaasaan helay iyo inta imika lanaga siiyay halkan anagoo dhowr si wacan baan u shaqaysanaa maxay ahayd shirkad baan nahay labadii qofa ساعتي دونتا صاحبي اسكسو يبسطها عليك سيدو كله نين ولي باش شقديسا اسكاشي اهم بان ودنا شقدا واسكلا اسكاشا ترنا بلو ان way jirtaa oo way nagu daba nooshay oo maanta aragtay annaga sacaqalana ayay nagu daba nooshay ku qala ku qaada ku jarjara annaga un bay nagu daba noolyihiin annaguna waan qalanaa lo'da marka adigu bulsho badan ayaa ku nool oo iska daba ganacsata oo wax iska sii daba hesha tuqasha tuqaada محيد حمالة كوجويا رزق والله هالكائم سقف إلى كوب يتوقف فاسع بكون ولا ضمنون وأنا قصدي بعيش أنا سأقشع كوب يتوقف يقولون وكي قلي كي قادي كي كحيني كي حريني كي جويني أنت قف ما ترين كربا أيا نقول ضمنون كل يدي قد كل الناس شقيان ونص ويشرن وأنت هي ذي هين أدبنوا بفايدس waxaan oran lahaa sidaas oo kale lacagta deynta qaato hooyooyinka qalada fadhiga waxba ugu man marag mooyaane marka shaqaysto oo waxaan ku yiri gacmihiina la baxa oo waxaan ku yiri guriga ka kaca oo waxaan ku yiri dee ruuxii aan raasamaal haysan kulli wuxuu ku shaqaysto way adagta laakiin raasamaal marka aad hesho inaad shaqaysan weyda waa adiga oo nasiib darro adiga xagaaga uun ka timid baan aaminsan ruux raasamaal kolka fara qabsan la siiyo qaabka shaqadana kolka aad qalka joogto shaqada waxba ka dadka xafada jooga shaqada waxba kama yaqaan laakiin kolka tababarada la qaatay caalamka la jaan qaaday sida loo shaqaysto lagu bare tababarada la siiyay wax walba la helo toos baa loo shaqaysanaya waxaad ka warantaa noloshii maxaa iska bedeli way dadka hore dad xafad joogan amal haynin oo waxba shaqaysanin baan imika nolosha dadka kale aan ka feenaaba ruuxi baahan walaalkay waan siinay ruuxi walaalkay baahan waxaan ku yiri sida aanu hayn oo kala ah nolosha ka cusub maro saayel baan dhagam iskaashataan la qaatay lacagta dhow oo ku nasaasa loo shaqeystay nagu dayda anaga markayna arkeen ganacsiga magaaladu inta badan wuxuu ku xidhan yahay magaaladan waa magaalo hoos tagta dadka ku nool baadiyaha ee xoolo dhaqatada xoolo dhaqatada beeraleyda iyo hoos tagtaayo dadka wax naga iibsada ama aan suuq u nahayba inta badan kolka magaalada laga tago waa dadka miyiga ku nool miyigiina abaar daran baa ka dhacday sanadkoo
xoolihiina way ka baabeen iyagiina dee waaba iska liitaan markaa suuq xumo ba'an baana heshay oo macnaha suuqa magaalada iyo annaga iyo gebi ahaanba dee abaar baana saamaysay abaartii miyiga unbaa saamayntii lala lahayn marka suuq wuu iska liitay baan odhan karnaa sanadka oo suuq ma jirin hadda insha allah roobay deedeen laakiin waa weli wax dee kolkay noolaadaan unbaa la sugi insha allah dadka iyo xooluhu shaqadii waxaan ku bilaabay adoo waqtigii hore shaqaalaniman ka soo bilaabay markii ugu horreysay shaqadaan bilaabo waxaan ka shaqayn jiray weelkan shaqada ka soo bilaabay meeradii koowaad inuu shaqo tago weelkan xali jiray muddo 2 sano ayaan weelka soo xali jiray sanadkii saddexaad ayaan soo gudbay inaan mudalab noqdo ama kabayere kolba qof isu yaqaano kuwa shahaadi dhiiba 2 sanaan iyagana shahaadi dhiibi jiray sanadkii shanaad ayaan waxaan bartay makiinadan lagu sameeyo bunka taasna muddo 7 sanaan hadda ku shaqaynayay iyada marka saasan ku soo bilaabay shaqadeeda xagganna goormaa shaqadan hadda bilowday sidaad u shaqaysaa maxaad ku shaqaysaa shaqadan waxaan bilaabay aduu sanadkii 2014 waxaan ka shaqeeyaa shaqadii aan soo bartaan ka shaqeeyaa bunkii iyo shaahii sharaabkii sambuuskii iyo waxyaalo kala duwan oo meesha ku sameyn sida quraac cashada qadada waxyaalo noocaas marka aad bay u fiican tahay waxaa naga caawiyay xafiiska shaqo abuurka ayaa noo sameeyey shaqo abuurka marka halkaasaan ku qaadanay shaqo abuurka iyaga noo sameeyey wixii aan u baahnayn aan ku shaqaysan lahayn baan soo diyaarsanay soo qoranay alaabta iyaga noo soo iibiyey gurigaan soo karaysanay alaabtii diyaar ma naloo keenay gurigii saasaanu shaqada ku bilownay hadda saasaan ku shaqaynaa lacag intee laba qaadateen maxaad ilaa iska celiseen aduu lacag 400 kun aan anigu qaatay hadda waxaan celiyey bishii koowaad bishii waxaa laga rabaa 8,163 riyaal bishii koowaad hadda waan soo bixiyey kuwa dambana insha allah inaan halkaa kasii wadan bixiyaan insha allah ayaan isu dayahay shirkaduhu noo aasaasan shaqo abuurka mataqaanaa maamulka magaalada shirkadaha ka jira kuwa xafiiska taageero maalgelineed ka helay iyo kuwa iskood isu maalgeliyey ayay iskugu jiraan kolley 127 shirkadood ayaa maxaa heday yaa magaalada ka shaqeeya shirkadaha qaar waa shirkad gaar loo leeyahay oo shaqsi uu iska leeyahay shirkadaha qaarkoodna waa shirkado wadaraho la wada leeyahay ayay shirkadahaasi iskugu jiraan sidaa darteed kolley shirkadaha hadda ka hor qaar dee horumar sameeyey iyo qaar aan samaynba way iskugu jiraan shirkadahan kolley horta ciddii diyaar waa inay shaqaysato maxay ahayd wax qabsanaysaa taageerada dhinaca maalgelinta iyo dhinaca tababaradaba marka la siiyo aad iyo aad bay maxay ahayd ay u horumarayaan laakiin shirkada hadda kahor waxaa jiray maadaama mashruucan shaqo abuurkuba uu inagu cusubaa laga soo bilaabo 2011 ilaa 2011 iyo wixii ka dambeeyey marba marka ka soo dambaysa qaabka shaqo abuurka loo bixinayo wuu isa soo dhandhaamaa sanadba sanadka uu ka dambeeyo ayuu ka soo ficnaanayay maadaama caqabado iyo challenge hadda ka hor aan la ogeyn la baranayo xafiiska shaqo abuurka xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka heer deegaan naftiisu qaababkii uu markii hore shaqo abuurka u bixinayay qaab ka bedelan buu hadda sanadkii ugu dambeeyey sanadadii hore iyo sanadadan waxay ku kala bedelan yihiin walow dadku ay xilli abaara iyo xilli maxay ahayd yar adag ay la kulmeen haddana labadii sano ee ugu dambeeyey shirkadihii la sameeyey way ka fiican yihiin shirkadihii labadii sano ee ka horreeyey la sameeyey sababtoo ah qaabka shirkadaha loo soo xulayo oo qaab tartan la gelinayo inta la dhajiyo usoo tartama la leeyahay oo inta heer deegaan khabiirka laga soo diro ay tartan siinayaan nin walba dhibcihii uu helay
uu ku guuleysanayo iyadoo qaab noocaasa proposalkoodii wixii uu inta qof shaqo abuur u samaynayo shuruudo badan oo lagu xulanayo iyadoo la hirgeliyey iyo maxay ahayd xafiiska laftiisa oo isbedel fiican aan ku samaynay xafiiskan hadda aad aragtaan ee quruxda badan shaygu markii meesha shaqo abuurka laga samaynaya ay ku qancinayso ayay maxay ahayd wax tari kartaa laakiin xafiisku hal qol buu ku shaqayn jiray hadda waad aragtaan xaruntan adeega hal goob aad aragteen ee shaqo abuurka laga soo process garaynayo ayaa u dhisan shay marka la rabo in la hirgeliyana institutionkaas hirgelinaya waa in la dhiso marka ka horeysa shaqaalihii waxaan ka shaqayn lahaa in la xoojiyo tababaro la siiyo shirkadii laftoodii tababaro la siiyo sideey u ganacsanayaan business development in tababar ku saabsan la siiyo sida maxay ahayd kaysan loo samaysto kayd loo samaysto waa in shirkadii intii aan wax la siin ka hor laga wacyigeliyo labadan sano ee dambe waxay kaga duwan tahay labadii sano ee hore waxyaabahan aan ka sheekaynayo ayaan jirin dadku waa inay wacyigelin helaan marka hore waxaan inuu amaahiya iyo inuu amaah ahayn eeg waxaan la dhibtoonaynaa shirkadihii hore u qaatay inay sidii loo siiyeyba ay iska kala qaybsadeen oo lacagtii la siiyey ay la kala tegeen tanina waa revolving fund baa la yidhaha waa lacagta wareegta hadda wixii ka dambeeya magaalo walba lacagtii la siiyey unbaa shaqo abuur dambe lagu samayn doonaa magaalana lacag cusub oo qasnada dhexe inta uga timaado shaqo abuur lagu samaynaya ma jiri doonto sidaa darteed anuu fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay shacabka ku nool maamulka magaalada Qabri Bayax waa magaalo dhalinyarteedu aad ay u badan tahay dad badan oo maxay ahayd shaqo la'aan ay joogaan una baahan in shaqo loo abuuro si aan shaqada iyo baahida dhalinyarta badan ee magaalada ku nool aan wax uga qabanno kow dadkii lacagaha qaatay ee lacagaha shaqo abuurka hore u qaatay waxaan ka codsanaynaa inay si xushmad leh oo aan maxay ahayd isjiidasho lahayn inay lacagihii qaan gaadhay inay iska soo celiyaan waa baaqa koowaad aan u direen hadda wixii ka dambeeya shirkad walba oo lacag qaadatay si sharciga lala tigsan doono haddii ilaahay raalli ka noqdo marka intaan sharci la isla tigsan waxaa ka qurux badan cid walba oo lacag qaadatay si walaalahooda kale ee aan waxba qaadan ee shaqo la'aantii ay fursad u helaan oo uga faa'iidaystaan inay lacagtii iska soo celiyaan baan ka codsanaynaa hadday tahay heer maamul magaalo iyo heer deegaan intaba isbeddel fiican baa jira meelo badan oo bini aadan baan nahay in la horumariyo u baahan oo inaan iska adkayno u baahanna way jiraan hadda sanadkii hore la soo dhaafay ilaa 300 oo dhalinyara oo iskugu jirta qaxooti iyo deegaan ayaan xirfado kala duwan dirnay xirfadaha dhinaca cuntada dhinaca darawalnimada dhinaca maxaan ku dhahdaa manufactureka wax soo saarka magaalada hadda waxaa ka socda horumar weyn si xawli ah ayayna u koraysaa maayarka maamulka magaalada Qabri Bayax waxa uu ka sheekaynayaa adeegyada ka jira magaalada Qabri Bayax waa magaalo ka kooban 9 qowle populationkeeda markii la qiyaasana adigu wuxuu gaarayaa 96,000 oo qof waa magaalo ballaaran oo 45 kiiloomitir jijig u jirta waana 60 maamul magaalo mid ka mid ah marka inta ka yimaado waxa leedahay adeegyo aasaasi ah iskuul iyo goob caafimaad iyo biyo weelada inkastoo biyuhu ay yihiin waqti fog mid la aasaasay oo 90kii ah 30 sano ka hor haddana waxaad dareemaysaa insha Allah taala waxaan rajaynaynaa dhawaan in laga bedeli doono baabiyada iyo goobta biyaha lagu shubo ama reservoir kulba soo noqono inay noqon doonto insha Allah taala meel biyo ku filan heli doonta barnaamijka ay wado UNICEF adeeg kale asaasiga waa waxbarashada waxa jira hal dugsi sare iyo 9 dugsi hoose dhexe waxa jirta cusbal weyn oo maamulka magaalada Qabri Bayax iyo 4 degmo u shaqeeya degmada Qabri Bayax Harshin Araarso iyo Mulla iyo adeeg bixiya ama adeegsiya
waxaad dareemi karaysaa populationka intaa dhan caafimaad u baahan bukaan socod leh inay leedahay goob lagu xanaaneeyo oo iyaduna quality-geedu aad u fiican yahay. markaan ka nimaadno adeegyada asaasiga ee bulshada hesho waxa ugu fiican waa caafimaad, waxbarasho iyo biyo. waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan. intaa wixii kale soo halmaala waxa weeyaan inay hesho waddo iyo inay helaan adeegyadii asaasiga ama adeegyadii xafiisyada loo aasaasay inay bulshada hesho. dhanka mashaariicda haddaan u tago, mashaariicda ugu waaweyn ee magaalada laga fuliyay intuu isbeddelku dhacay waxaa ka mid ah sayladda, waxaa ka mid ah academy sportiga oo hadda socda oo loogu talagalay goob lagu tababaro xirfadlayaasha isboortiga hadba saan u naqaano. waxaan rajeynayaa insha allahu tacala inay kasoo bixi doonaan dhalinyaro xirfadda isboortiga ku shaqaysan doonta caalamkana kaga qeyb geli doonta. hadda waa ku dhow yahay oo waxaan rajeynayaa insha allah sanadada soo socda in la isticmaali doono, ardayna lagu xareyn doono. way kala duwan yihiin oo isboortigii kala duwan weeyaan. hadday noqoto kubaddii gacanta, hadday noqoto kubaddii lugta, iyo hadday noqoto dabaashii, hadday noqoto orodkii, intaba waa laga helayaa. seexadkii iyo wuxuu leeyahay library iyo wuxuu leeyahay meelihii galaaska lagu dhiganayay iyo goroomadii kala duwanaa iyo barkadii. waxaad garan karaysaa dhisan sidaa loo qaabeeyey ardayda la rabo inay ka soo baxdo inaan la rabin Itoobiya qura inay ku horodee, in la rabo inay caalamka guulo waaweyn oo ballaaran ka keento. salagtiga la sameeyey iyo doorashada la sameeyey ee maamulka magaalada Qarbeex uu ku helana waxa weeyaan jooga dheer ee goobta laga sameynayo academy. taasoo tilmaamaysa waxa weeyaan in qofka markuu doonayo inuu ordo inuu meel buura fuulo inay adag tahay. markuu qofku marayo meel calashaan siman iyo markuu marayo meel buura waxa laga yaabaa isku si inuu u tuurin neefta. marka waxa saasa loo dooray, waxana dooray waxa weeyaan Cabdi Bile ama orodyahankii Soomaaliyeed ee caanka ahaa ee caalamka u tartami jiray. markaan ka nimaadno waxaa jirta magaaladan Qarbeex qaxootigeeda waxa la soo dejiyay 1991 ilaa xilligaas 2008 ayaa waxa la bilaabay dhoofka. waxa weeyaan magaalada koobaad ee ugu qurba joogta badan ee deegaanka. waxaana ka dareemi karaysaa magaaladu siday tahay iyo qaabkay tahay, waayo guryahan dhaadheer iyo magaaladan koraysa ee kobcaysa waxa ugu wacan waxa weeye qurba joogtii qurbaha tagta. marka waxa weeyaan insha Allah anagana maamul ahaan waxaan rajayn doonaa inaan diyaarin doono dhul loogu talagalay in la maalgeliyo, waayo markasta oo magaalada la maalgeliyo way qurux badnaataa, wax qurux badan u yimaada. marka waxaan rajaynaynaa inaan dhul diyaarino ciddii maalgelineysana inaan ku soo dhaweyno magaalada. xiriirka ka dhexeeya qaxootiga iyo magaaladu waa xiriir qoto dheer, waa xiriir 30 sano jirsaday. xiriir 30 sano jirsadayna waxaad dareemi karaysaa inuu xiriir dheer oo wax wada qaybsi iyo wada noolaansho inay meesha taallo. 30 sano dad wada joogay oo meel wada yaalay. inta badan qaxootiyaasha waxa laga yaabaa magaalada inay ka durugsan yihiin, laakiin Qarbeex sidaad u socotay waxaad gelaysaa qaxootiga. waayo magaalada iyo qaxootigu ma jiro farqi iyo dhul u dhaxeeya. waa dad meel ku soo wada barbaaray, meel ku soo wada koray, iyagu is yaqaana, dhalinyarteeda kubadda wada ciyaarto, rag iyo dumar la iska guursado, dad family oo qoys ay yihiin. hal qoys ayaan ku tilmaami karaa xiriirka ka dhexeeya magaalada iyo qaxootiga. intaasaan ku soo koobi lahaa. aad baad mahadsantihiin.